بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يال ملك سود دنيا دعالة كتشوكتان كسول هذا مركلي أيرو تي في وبرنامج كيني عام بحي أنه ما قاعد ترني أرليا مانتا أو أنا كوفا قنو سياسة دقة كي نقالها بالشدة أرليا كوكالة دا نول دافها الدنيا مانتا برنامج كان وحن كوكا دا ديك دورنا سؤالو دارن دوريا أو رنتي أنه ويدين دونو دارن يرادا ASM أما Elderly State Movement dhalinyaradani waxa ay kala yihiin waa afayeenka Elder State Movement Dr. Abdulrahim Duxiye oo imika ku sugan Edmonton dalka Canada sidoo kale xogayaha arrimaha dhalinyarada Abdi Fitah Miyaad oo asalka hadda ku sugan dalka Soomaaliya gaar ahaan caasimadda umada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho waxaan ku soo dhaweynayaa marka koowaad salaan ka dib Dr. Abdulrahim Duxiye afayeenka waan doonayaa inaan weydiiyo dhowr su'aalood su'aasha koowaad oo u dhigan sida tan mudane soo dhawayn kadib waa maxay ama heerka ama waqtiga ay soo martay ASM ama maxay u taagan tahay muxuu sii yahay hadafkiina soo dhawow Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa salaamaya Airo TV iyo baxda daadiina si barnaamijka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay salaamu alaykum sorry marka xiga waxa salaamaya dhammaan umada Soomaaliyeed duuka meel kasta ka joogan waqti ay ku sugan yihiin iyo maqaamkooda ku salaamaya gaar ahaan waxa salaamaya umada aan matalayno waxa weeyaan Elder State Movement oo leeyahay maalmaha ayni wacnaada inta ka bacdi aad baad umahadsan tahay maqal ma jira ku soco mudane ما شاء الله وحويان ان اولد ستيت موفمنت marka hore اولد ستيت موفمنت di waxa uu taagantaa wala garanay oo gobolkii awdal in iyo ma garanaysa iyada movement dhaqdhaqaaqay sidii ma garanaysa raadinta in abdul ilaahay ku roon yahay dhaqan dhaqaale iyo ma garanaysa in gacmaha ku dhigan maamulku gaar ah sameystaa intaas uu taagan yahay en horto en awdal ستيت موفمنت ila akhirasiyo rag oo yaasha ee gudoomiyuhu nagu hoggaaminayo gudoomiye Cali Baxar oo xigeenka u yahay magaranaysa aqoonyahan ofshiye iyo xubnaha kale ee aan soo koobi karin magacooda bartan ku soo koobi karin 11 ka waxaad qurux badan bay sameeyeen markii ugu horeysay frame-ka ay dhigeen baa aha frame khatar ah oo wax weeyaan haddii ilaahay ku roon yahay kala saaraya qofka danta u socda heerka oo gada buushteen u yeesho maamul gaar ah maadaama Soomaali isteedii tobankii gobol kala fadhiisato kala saaraya frame kaasi simi frame kaasi markaa muxuu ahaa marka koowaad waxa soo xisheen waxaanu aqligiiba soo xishee heerka uu ahaa dhibanaha waxa ku socda waayo dad dhibanaha cidda dhex joogto maayo waxa jira dad waxa ku dhacaya la xanuunsanay sariyaha hadduu jifaadana gobolkii aan joogin hadda dadkaasi soo urursay marka koowaad oo fikirkuna dhab ka yahay talaabada markii ay soo urursadeen ay dadkaasi isku ogaadeen ama isla qaatay fikirka ah war maxaynu qaban karnaa ayaa waxa la isweydiiyey war waxaan waa wax hore loo soo qabtay in maxaanu kaga duwanaan karnaa kuwii hore wax soo qabtay ee wada fashilmay waxa la isweydiiyey maxaa kuwii fashilmay iyo kuwa maamulada maanta ku jira hadday tahay federaalka iyo hadday tahay laanta iyo meel kasta hadday tahay iyo dhammaaninta fikirka ka ah siyaasadda hadday tahay in wax la yiraahdo free journalist hadday tahay activist political oo gaarkiisa u cararaya hadday waxaas oo dhan bay madal u furay gobolka oo dhigan weli maxay sameeyeen waxyaabaha ay sameeyeen inay magaranaysa aad iyo aad ku soo jeedinay wax ka mid ah Faisal Adoono dadka iyagoo fikirista degada buusi fikiriska ugu yahay bay haddana waxa weeyaan dadkaasi ayna islahayn same idea wada haysanay ama iska soo jeedaa ama hawl kale isku qabtay waxay ula fariisanayeen marka waxay yeeyeen inta isku fikir dhow ama conflict ka dhaxay gaar baa ula fariisanayeen in lahayn basoo fariista noo warar maxaa haysaan anigu ba doon feel level hadda ninkii markaa wariyay kula frame kaas wuxuu kala saaray ninkii dan gaar wati iyo ninkii dan tagada buursi wati waayo ninkii dan tagada buursi wati markii loogu yeeray madashaas uu soo fariistay ninkii dan tagada buursi wanda GC uu dambaysay fikirkiisa iyo waxa aan daran beersan hadduu sax ahaa uu dambaysay wuxuu yiri waxaan la fariisanayaa magaranaysa mar haddaad igu yeedhay heerarka kala duwan markuu soo maray oo dad meelo badan laga soo tallaabsaday waxaa la bilaabay qoraalkii intaan waxba la sameyn oo la magacaabin cid iyo maamul iyo waxba la magacaabin waxaa la dhammaystiray restitution kii dadka kala hagay waxa weeyaan waxa loo sameeyey roadmapkii roadmap ilaa dadkiisii wata dee magaca kasta kala hagay ummadda loo sameeyey
وقدوميه واحد قبنا يوحى نقبنا يبلوسن ما عندك قدومي وهايستو يما عندك كونه هايسن عملها كلا واحد هايستان يوحى دم بلسمي قول يا شال كلا عبورة كبعدي بمركا واحد لقوا عصري إلا سمي الليدر كي قدو سالقوا بلا انت عصورن أو شو اللي وشرينا اللي جمعنا سنين إن الله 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 ذكر كسور شيء ذكر كا ما كوقر عسنين الله فريستو قرصة مركا الحمد لله هولها صورن بيسو مرتي الفين اللي وحى كسورن ماتي أو شو قرحة بني يقولوا كقبضتي سبتمبر 1 سبتمبر 2023 أو شو عشان ما تيجي قرحة بدنا وشو قبضتي شو نعكسنا أو قدام ماتي مركا هولها صورن بيسو مرة قف كم مركا هولنا يا للما هذا الجبل أنا مجابي any party أما شجعنا يا leader وقدر قصيت سياسة كم تلية وكم إذا هنام كأقول استميش كتيرة يا any party وحوي يعني سكع كلي دي سؤلة أما جارو عريا أما سكال بهاد أما تيم ببها هايستي أنا راح أبغى تيم بام جروب هذا ولا لفريسن ولا لحدين مشفتو وكبح ويا هون كوكس ولا قندونا يقشر خدك إن شاء الله دكتور خدك يوكا كتيرة حوجيها الرماح دنيرة ده مدن عبد الفتح ميعاد وسجنا ولا ده مقدشو كجوجا أيام كنتي سجنا وباقي دونا سؤال شو عندونا مدن هنا ودي وحويه ولكن يرى رئيس أو ستيت موفمنت كوكال نول دافع الدنيا ده أفريقيا يوروب إيشيا يو أمريكا يمال ولا با سيدا يوصل دويين أرنتاسي يوحي كسر بحي يو سيدا يقوق نعسينهين وما حد إنه شيء كرتا سولو بسم الله الرحمن الرحيم فيصل عبد الله أفرانة يبهذا أير تي في يبلشدينا داوان إيشا يكوين داوان دونا با ارتعاد بانو السلام يا سلامتا محمد السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سؤال شاهد ويديسي فيصل هو إيه سيدي وصور دوين دالين يرادا قبلك أوضل يدقمدك قبيلي أما دوني دا دافهي لكو خلانول سامرون أو الستيت موفمن وحن رباين عن دور قضب كاقا الشيغو كواسو كلاهوتا دوفان با كسعو تقييغا iyo mandaqada geeska afrika ba duufantaas waxay soo bilaabantay 17kii markii dhalinyaradii oromo ay kaceen ee dalka etiopia taas waxay yididiilay gelisay in heeriyo ay iska qaadaan dhalinyarada soomaaliyeed oo laba fikir ama laba afkaro laba 23kii sanadood ugu dambeeyay fikirka gooni goosad ka waqooyi ka shaqeynayay iyo 17kii sanadood ugu dambeeyay afkar ka shaqeynaysa gobolada konfureed ta gooni goosadka ah ee gobolada waqooyi waxa bilaabay dhalinyaradii dhagax tuurisay jamaahirta RSSC waxay iska dulqaadeen heeriyadii gooni goosadka Soomaaliland waxa inta ku xigtay gobolada Awdal iyo degmada Gabiley dhalinyarada ku nool ama bulshada ku nool iyaguna waxay mar walba rajo iyo yididiilo ay ka qabeen in haldoor kooga iyo aqoonyahan koogu iyaguna مرقون أي هجاميان. أول ستيت موفمن هالك مركو روا واحد أول ستيت موفمن بالله يلا يا دين عدم بالله قال راي رج باتشري مجا أول ستيت سمي على نسمي محي هيدن برشدة هيركا سو قرشي ويكون بهاد سيهين رجي هراء محي هيدن أول ستيت إس على نفوس سمي ملو البيتشوغر إنتي دمتنا إلى هين حريستي كنا ثورابي هدبا بوفانتي kad bilaabantay sool ee seylac iyo gobolka awdal tagtay bulshadu mar walba waxa hanqal taageysay amba u dhag taageysay in hoggaankooga amba aqoonyahankoogu bal ay meel u jiheeyeen taasi waxay keentay in aqoonyahankii u dhashay deegaanka gobolka awdal iyo degmada Gabiley ay ku shiraan bishii aan ku jirno horaanteedii dalka Canada magaalada Ottawa halkaana lagaga dhawaaqo awdal state movement hab isagoo goobjo ka ah ugaaskii guud ee gudub bursi ugaas Cabdirashid ugaas Roble ee ugaas Cabdirashid oo maamulka Soomaaliland 2020kii ay magaalada Garoyo Cawl ama tuulada Garoyo Cawl ee Boorama u dhow ay xabad ku rasaasayeen una diideen inuu gobolkiisa iyo deegaankiisa soo galo marka duufaanta iyo waqtiga iyo maxay heedan isbeddelka mandaqada ka jira ayaa keenay kuna qasbay aqoonyahanka gudub bursi inay sameeyaan waxay bulshadoodu rabto dadkana ilaa iyo dawladdi dhaxay markay burburtay 1919kii mar walba waxay u taagan yihiin midnimada Soomaalinimada wada jirka marnaba kuma qancin marka laga reebo
calooshooda shaqaysteyaal iyo caadaqaatayaal ambaba u gartay inay dadkan maxay haydeenay inta Soomaaliyeed mid aan la helayo maamulka gooni goosadka ah bal dadku ay nabad maxay haydeenay kula sii noolaadaan. Kaasi waqtigiisa waa soo dhammaaday bulsho walba iyo deegaan walbaaba maanta isagaa ka tashanaya aayihiisa iyo maxay haydeenay midnimadiisa iyo siduu danta guud u arko isagoo calankiisa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wata. Annagana ka dhalinyaro ahaan maxay haydeenay waxa noo farxada amba noo ku dhiirasho ah inaanu aragnay dhalinyarada reer SSC khaatumo sida iskaga qaadeen heryada gooni goosadka ah. Annaguna taa tu lamid ah ayaanu rabnaa inaan deegaanadeeda ka samayno oo aanaanu ogolayn sistemka amba maamulka Soomaali diidka ah ee Somaliland kaas oo afkaar reer u shaqeeya ah kaasaanu maxay haydeenay go'aansanay kuna raacsanahay aqoonyahanka iyaga iyo haldoorka iyaga iyo ugaaska iyo guud halkay nagu hogaamiyaan inaanu maxay haydeenay aan raalli karnahay. Bulshaduna boqolkiiba boqol waa soo dhaweysay dal iyo dibad meel walba dunida daafaheeda ka joogaan. Maxay haydeen ka dhalinyaro ahaana annaga waxay noo tahay guul weyn inaanu maxay haydeenay deegaankayaga oo mid ah oo maamul leh oo calan leh oo sistemka federaalka jamhuuriyadda ka lamid ahaanu helno amba aanu gacmahay ku samaysan sida dhalinyarada reer SSC ay samaysteen. Waayo dhalinyarada ayaa ah bulshada boqolkiiba ka ah 75 maanta SSC khaatumo hogaankeeda dhaqanka isimada amba ma haldoorkeega aqoonyahanka ah may keenin maxay haydeenay sistemkaasi. Waxaa sistemkaasi dhaliyey waa dhalinyaro annagana lamid ah iyo kuwa naga yaryar oo dhagax tuuriyey markii dambena iska qaaday maatadii lagu xasuuqayey 8 bilood ee lasoo dhaafay magaalada Lascaanood. Marka bulshadu muddaba waa sugaysay marnaba kamay quusanin midnimada Soomaaliyeed. Dadka gobolka Awdal iyo degmada Gabeley degana mar walba iyo sida Soomaalidu ku taqaanaba waa dad u taagan midnimada iyo Soomaalinimada iyo daljacaylka marnaba ayna ka guwin amba ayna qulubtooda gelin gooni goosad iyo sistem maxaydan ummadda kala qoqobaya. Aan ka baxay waayahay waxaan u yeerayaa afhayeenka ASM Dr. Duksiye, su'aasheeda waxa weeyaan dad badan ayaa runtii waxa ay leeyihiin out state maadaama ay dibadda lagu yagleelay oona gudahana weli aysan tegin ma laga yaabaa inay wanwan iyo wadahadal ay la galaan maamulka Soomaaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi. Soo dhawow hadalkaasi iyo aragtidaasi siday uga jiraan siday idinku idinla tahay? فيصل عاد بل ما سنت هاي وانا سؤال مهم أو مقرن الساعة كم ده سؤالها كده هو حيا مش ده دمان دافع بوك شوكتا قرها مش ده مقرن الساعة ده كون جودي معمولة يهري لسمي وح وده هذا لا very clearly هذا الكاسف عن اللود بيسو وح وده هذا لا الله لقى ليا ما شفته حتى ده لو واحد حشوبنا ما بده يسوي حشوبنا ما كان مقنين هم نهاي جوا حشوبان waxa jooga magaranaysaa dad lagu matala jooga oo wax weeyaan oo garab hubaysana oo amar isugu doona insha Allahu. Waxa jooga dhammaan xaykalka ay ka kooban tahay in nidaamkan aan yagleelnay si dibadda lagu yagleelnay gudaha waa ka jira isagoo daata TGC hawleysi wata taana kulle waxa looga fadhiyaa guddida fulinta looga fadhiyaa waa mirtoodaas qaadan doonaano di magaranaysa iyaga balaankooga la fadhiya laakiin ma dhex joognaa kama maqnin oo wax maaha iyaga u baa maqan madaxda sare un baa maqan laakiin dadku waa joogaan hawsha aan digreyn lahaa wax weeyaan wax kalena maaha meeshan iyadaa sida cadda wax weeyaan dunmiyadii iyo wixii ka dhacay iyo wax u dhan baa laga dabi ummaduna iyagaaba dee iyagaa rababa rabitaanka waayo maamulkan maaha dadka qurba jooga inay dee yagleeleen laakiin baahi ka timid gudihiin bay ka jawaabeen waayo dadka gudaha jooga qiyaamo gacmo ku samaysaa u dhacay ninka saama meeshuu dan mudan uu madaxa ku hayaa mid shaqaale ah mid kaloo cararaya mid bagaashil ah oo intuuba waxa weeyaan ay kusoo koobatay qaada madargaan waxdi maalintaas unuu kala siista ay helaan marka ummadda se u jahwareersan intii ku dhex joogtay eede aqli u haray baa waxay warbada survivorkan ummadda halaga saaray jawaabta horto jawaabtee timidna waxa weeyaan dee maamulka isaga intaa markaa baahida soo gudbisayna waa inta matasha waayahay ma su'aal kalaan doonayna kugu soo cisho oo runtii dadweynaha ina soo weydiinayaan
madama dawladda federaalka Soomaaliya ay runtii imika la wado in maamuladii Soomaaliyeed ee hore dib loo yagleelo ama dib loo dhiso xubno xildhibaanaha iyo golaha wasiirada ka tirsan oo reer Awdala iyo degmada Gabiley ayaa jira oo magaalada Muqdisho fadhiya qaarkoodna maantaba ay yimaadeen magaalada Lascaano iyo dhulweynaha SSC waa maxay xiriirka aad la leedihiin iyo baahiyaha aasaasiga ah ee aad doonaysaan inaad u bandhigtaan shakhsiyaadkaasi ama xildhibaanada ama wasiiradaasi ka soo jeeda deegaanadiina kusoo dhawaa doctore adigaan su-aasha ku weydiiyey Faisal waad mahadsan tahay xubnaha nagu matala dowladda federaalka walow dee wax weeyaan khaasatan xildhibaanaday wax badana ka maqan yihiin oo gobolka inta ku matasha waa gobolka ugu xildhibaanada badan laakiin la dadbay qaabka ay ugu fadhiyaan kuraasta qaarkood dad kale ugu fadhiyaan waa la dadbay laakiin xildhibaanadaasi hawshan waxay ka yihiin gacanta midig bay ka yihiin shirka waa nagula jireen waana ogyihiin meesha loo socdana waa ogyihiin inay riixaan oo hawsha horgeeyaan meel kasta iyagoona baryootamayna waa looga fadhiya waayo dastuurku waa qabi qoraal waxa weeyaan ma dhammaystirna inay ka hortagaan waayo meesha loo socday soomaali usocota waa 18kii gobol 18kii gobol mar haddii loo socdana waxa weeyaan waa lagu qasban yahay in la aqbalo awood state la aqbalo awood state movement la aqbalo waxa weeyaan saada maanta gobolada kalaba hadda sida igu maqaalaha waxaa miiska saaran jiiraan iyo SSC khaatma miiska saaran sida kaloo nagu maqaalaha ku helna xogaha ama noo soo gudbinaya sirdoonka igu dhaca in aqalkii Morgan ay xabiis ku yaalay in shirka dhacay waxay u dhamaystiran yihiin maamulka cidda ka mid xayda sheekh iyo culimiya ciyaar iyo ciroolaba leh ayna go'aansadeen inay tagaan Muqdisho oo Muqdisho loola socdo marka xogtaana waan haynaa marka meeshaasa Faisal lagu wada socdaa xildhibaanaduna kulli waxa weeyaan dee waxba meel loo wada yaala oo dibarta miidiyaha la marin maayo habase ahaatee laakiin waa ka go'antaa xildhibaanada iyo wasiirada meesha jooga in waxa weeyaan miiska ay kasoo saaraan hawsha iyada oo dimuqraasi stiidkaas Muqdisho stiid gaar u taagan waan gartay waxaa idin la joogay dabcan wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya mudane Dr. Cilmi imikana xildhibaan miya jiraa wax arrin ah ama aad u sii gunideen oo ku saleysan arrinta hadda aad ka hadlayso wax isagu uu samaystay waxa la yidhahdo report uu ka qortay dee qaabkii wuxuu socday waxna wuxuu ahaa documentarygii loo gudbiyey dee aan la qorayo sidaba la qorayo weyaane qaabka la rabo in dee magaranaysa maamulkaas u gaarkiisa u taago oo dee ah karnaqsi le oo le magaranaysa in sharci loo adeegsaday oo le magaranaysa nidaamka laftiisa federaalka Faisal codka ka yeebo go'aya mise waa dhagayga hawshaasi oo documentaryan uu qaatay in tiisiga ku qortayna u qaatay marka hawshaas waa hawl isaga laftiisu ka dhawaajiyay in dad siyaasadeed baa ku eegi doonaa markan Muqdisho wayahay waad maasantahay aafiyeen waxaan u imanayaa iminka xogeyaha arrimaha dhalinyarada ustaad cabdifitaax miicaad cabdifitaax kaftan oo kula kaftamo waxaa jira su-aalana la weydiinayo oo la leeyahay cabdifitaax miicaad waxa uu ka tirsanaan jiray maamulka Somaliland meel uu kaga tanaasulayna ma hayno jawaabta arrintaasi aad kaga jawaabayso waa maxay soo dhowo mar kale codkaagu waa yar googoaya malaha internetkaaga daciifa ma igu soo celin kartaa Faisal codkaaga si fiican ayuu maqashaa haddaad maqlaysid waxaan su-aashu waxay tahay cabdifitaax waxa uu ka tirsanaa dhalinyaradii maamulka Somaliland imikana runtii meel uu kaga tanaasulay lama hayo jawaabta aad arrinta u hayso waa maxay soo dhowo internetkaaga waa daciif baan u malaynayaa haddaad maqlayso codkayga ma daciif baa ku soco haddaad su-aasheeda maqashay jawaab baan kaa sugaynaa waayahay bal su-aashaada si fiican umaan fahmin igu soo celi cabdifitaax hubi inaad maamulka Soomaaliland ka tirsanayd ayaa dhalinyarada qaar ina weydiinayaan maxaa tirisanaa jirtay si fiican kuma maqlo hadda codkaaga si fiican uma maqlo waa iga googaaya maxay hadalka igu soo celi bala cabdifitaax waa dhinac aniga waa ku maqlayaa adigu haddaad maqleyn marka waa dhinacaaga waa internetkaaga ayaa ciladaysan aniga hadda maad maqlaysaa codkayga
وكحمهاي عبد الفتاح سيف عن عدك سلام ما مغليه أسوي شدو يشيء جيو سنين ما مغليه مركها وحن وجد بيا دكتور عبد الرحيم عبد الرحيم بعد مغلسة سيف عن بكون مغلا فيصل سيف عن بكون مغلا وهجاك عداد المغلسة وحدوني هنا وحكاوي ديو أنت وينوس ونغنيو عبد الفتاح الحبيه الرماه دنيا رضا فرنتي سؤال بيد دنيا رتو نسوي ديين وأنا أسبق لي ويني مركب وأكسر عنا يا إن شاء الله وحن ربعنا ندب كوجس عليو وحيريك هذه وحن دونا هنا ندب كوجس عليو حيريك هذه ألو عبد الفتاح من المغلسة إن هنا ندب كوجس عليو فرنتي waxaa jira arrimo badan oo la dhaxmarayo oo dhulkii gudhiisa ka jira kuwaasi oo runtii ay jiraan dad maamulka Soomaaliland u shaqeeya oo iyaga qudhooda imika sameynayo propaganda iyo waxyaabo badan oo lid ku ah ay hanaanka aad isteen dadkaasi sideed u aragtaan soo dhawow ah first word ma xaltahay di wax weeyaan ee wada weydo maalintii wad xaflad ba ka dhacday ee goor ma ka dhacday oo ayelo university laga qalin jibinay marka ninkii ugu weynaa baday waxa raali ah doctora wax yar raali ah abdiftah lagu ma maqlayo iska soo hagaaji internetka kuma maqlayno dad maqlayso ku soo doctora marka faysal in waadigi ogaayo day wax ka hadlay sheekii mr seenix la ka hadlay marka in ardaydi dameesha fadhiday oo qudbadeenayo lahaa meesha entertainment baad deesku imaadeen waxba kama jiraan weeyaa waxa meesha ay ka socda iyo magaraasa in mr sahi waxa isku sheekeynay in wadad noosh ka dhacay waxyaabaha meesha ka soo baxay oo day wax weeyaan ta propaganda coke aanu waataa moogtahay propaganda coke aanu waataa malay maqla faysal waa lagu baqlaa ku socdo ha marka in hawshaas haddii mar dhacday oo ninkii ugu weynaa ee siyaasadda ku matalayay meesha uu ka yidhi waxyaabo badan bay hilmaameen marka qofku naftiisa been u sheego waxay ka mid noqotaa noloshiisa been bay ka mid noqotaa noloshiisa ka beento dee qayb run uu arkaaba dee inuu run sheego marka soo arka 200 baan ku qiyaasay tirada faysal hoos fadhiyay ninka odayga ah ee sheeganaya inuu siyaasadda hargeysa ku matalo 200 hoos fadhiyay jaamacadda cidda ka bixisa waxa weeyaan waa qurbajo maanta doctor Cali Bahar oo ah doctorka la garanayo jaamacadda Minnesota ee faculty-ga wax ka dhigay ee deeka ah magaraasa sirkaas oo jaamacadda wax ka dhiga in ilaahay loser ba tahay na wax weeyaan de wax qabta ma aha dad wax ka dhigay Rusi miiga dib u waafaqo ma aha nin oo magaraasa Rusi sintii intu noolaa wax soo dhameystay wax weeyaan دكتورة واحد ريك هذه عبد الفتاح وصلنا عبد الفتاح من المغلسة عبد الفتاح إنترنت كوا وكاحمي هاي فضلا نسكت ضي خدك التلفون كنا تكسر قشو خدك التلفون قد هذه المغلسة كسر قل وايو إنترنت كا قال لقوم مغليو وكا سكت ضي نت خدك التلفون كي ASM جروب كا تلفون كا كقرن أما شاشة دا كقرن كسر قل فضلا سيعين وقتي كا وقف فايدة سنو waa yakum maqlayo lagumaan maqlayo doctore ku soo laaliho ha marka propagandadu bartaas ay feesho ka soo bilaabantay anaguna meesha loo socdaana wax weyn meesha ah in asagay ubarkiisa la xoreeyay isaga waa la haystaa waan arkayna oo raali gelin badan buu siinaya markana uu meesha joog waxa kale oo kaga faa'iideysanaya barnaamijka dhexdiisa meeshan ay joogaan ee propagandada ka faafinaya waa loo yahay maanta dadka ugu dhintay ee meesha la ashaarood kaga dhintay inay aad u badan tahay waa loog yahay weliba uu ku tartamayo le aan waa 200 baan keenay anuu maxay baan keenay waxaan u sheegayaa dhalinta joogta ee beenta ugu sheegayaa horta cadaalad baa la horgeyn doonaa ragga insha allahu cadaalad wax la horgeyn doonaa oo state movement iyo oo la noqon xisaabtami doonaa in kasta oo dhalinyaro oo wax weeyaan ay diigiisa ku shubeen meesha kooda taas waa taa haddana abaal nidaamka ay ka tirsan yihiin abaal laguma qabo oo waxa ay dad iyo xoolo iyo waxay ku bixiyeen abaal laguma qabo weli waxay u arkaan inaa iyaga kuwa wax jabinaya inay ka mid yihiin kuwan meesha ku jira dadkiisa marka meeshana waxaan leeyahay propagandada waxba kama jiraan other state movementna waxa weeyaan waa mid adiga iyo aniga iyo cid kastaba u dana insha allah waa aad iyo aad waad mahadsantahay runtii cillad farsamo ayaa jirta oo
عبد الفتاح بن عيسى ما مغلينو سبنو عبد الفتاح من مغليسا عبد الفتاح نما مغليو والبرنامج كو غيبيه غبدان كجيرنا قدك تليفون كنا وان فرينا واتساب كلي وان سودرنا نمبر كا قفكي دونيو وان سودوينينا انتو عبد الفتاح نو يمنيو دكتور واحد جرا رنتي ارين كلا اويدانا وباهن ان لا فقرو تاسي او اه محاي تهي هدفك جود يو غورتا لدونيو ان ارمها لغودا غلو انكستو اي ارمه دي غامجيل جرا هوس با لو ميرا اي تهي لكن سيدا جود اي ادونيسان يو وقتيغا ان اد كو غورتان او كو تاكتان وا وا غول ما سو دوو ماركل فيصل ان شاشا كلي هورتا دي غودو فيتا اسكالي لكن ادان و خوغاي ان ان او جوجل حارو ان غودو فلوت كلا هي غشي بريبا مساحه تنبا ما بشنا ما بش كتا لكن واخا كو شيغا وقتيغا او غابن اي او معقولسن اي هاوشن قبنيه رايت ناو شركيغي با سوخدا ولا كركرنيا ملهي وادي هردانا قبلودي جوغان لكن شرك 24 اورس وا سوخدا انت كو جرتنا ما دام وقتيو كل دوان يحي او دي نور امريكا يوروب يلم كل جوغ سوماليا حبيت شو جيتا يا ود هاوشا شركا واخا وين وقتي او غابن وقتي او غابن واخا لغا دوخلا اي دورا gobolladaas ima garanay saatay tahay gobolka awdiga iyo dibiliye dhamaan intaas oo dhan waa laga duulay waakuma kusoo dhawow hello assalamu alaykum alaykum assalam wa rahmatullah waakuma soo dhawow wa umar in la ilaade weeyii aad baan u salaamaya Aira TV iyo dhammaan umada Soomaaliyeed meel kasta oo jooga ma qashaan waakuma qalay kusoo wariye umar kusoo kaliya waxa rabaa inaan ka hadlo bakaranaad badan oo bakaranaale elder state movement ee maxaa waqtiga haadirka in keenay number rabaa inaan yar bakaranaad ka tiiyo elder state movement ee waxa keenay waa suubaha waa suub maaha umada Soomaaliyeed kuma cusba dadka reer qoygana kuma cusba kusoo jacare horena kuma cusba waxa leenahay maanta waxa la joogaa waqtigi shacabku uu ka tashan lahaa aayihiisa wuxuu alhamdulillah gobolada uu qoyi 37 sanadood ba waxa lagu haystay container bay ku jireen afka laga xidhay qol nolo hal fadhiyo waan ogeyn sida ay ku bilaabantay 19kii magaalada Burcon la jeeda waaqinkii lagu dhawaaqay sidii lagu dhawaaqay ummadu way ka dareentahay yaa ummadu beer ma loo tuugay beenta loo sheegay waxa weeyii 19kii dad xara ayaa heshiyay xafiis la soo noqday wax yar wariye umar wax yar abd fatah ahmed maqlisa iyo ubaatu maqliyay okay bay may barnaamij ka ku jirtaa abd fatah barka umar ba hadlaya waan ku siin doonaa sida qadka ugu jir please ayo ku soo umar su dabayro la qafay leedahay dadku waxay subayeen kaliyaata yaani nabadiyo ku dhawaadaan nabadiina waa la waayay een dulmi waa tirsani dulmiga yaa wuxuu noqday xarkuhu goostay maadaama dulmigu xarkaha goostay een nabadiina la waayay oo goboladii ugu yaa kala go'een ay sool baxday reesool khaatumaystay way baxday een buur xarku gacalibaax way baxaysaa oo socotaa yaani gaani la ku sheega ma oo dadku ay daadaan ee wuxuu iyo na ay wuxuu iyo majiro waa horaan sheego waxaan muusa bixi waxa waasan inuu ciyaari goobada qabto ilaado soolba ciyaaratay ilaado oo halkaas intaas oo xadhay wax kale waasan majiro marka beenti maadaama ay soo gabagabowday waxa leenahay shacab dareeyo oo dal isteed movement oo maddu ha tashato niman gaargeysa jooga waxa leeyahay warintayda noqon caali kooro noqon oo idan ka xishoonin ma taqaana suuqaas shaah ka cabbi kari weydaan intaada halka gaarin oo horgalaan oo aan sidaa noqonin war umadiina la qashada intaan nabad haysataan eed waraag haysataan sharaf haysataan sharaf leedihiin dadkiina la qashada
وروح المتشان مجد طبعا انت واحد ما تغانا محانك راكها لكار وكها مجدتو ومضى بين او سي شيء كلمة يسان واحد تطارا وقفر عند دور كاش يقول سيدي ايو الله الله يا اخر بغوضة ليلة سبيل بغوضة يلا الله يا وشا معك انت لكتبيني يا كاجر الله الله يا ايه ويحبوني ورما لقا اوالا والله قا عمصي تطارا كاسا يدي كفلا وعند اليوم واحد دونسو فبتان كدليرتين أبي إذا الكشف دينين وكشف ديسان ربيتان غير كله وغير كله مدي له مانتا غير كي باكل تجي أدوش غير سين غير كي أدوش غير سين باكل تجي أو إس يدي نو واحد إنما أفعى صلة ويه قبل كلام هون قال يا مكا دعو بني نما تبغين نما واس وانير وانير بس كرا عيون دواني واد دواني دار راع عيون دواني دار راع عيون نيجان جتوا تكيا مانتا ويه وعلى لما كان وصل تبغين يا يلا وصلوا ثلاثة مانتا إنك إرتالا واحد تحديد إرتالا waxaa la yadaa tixgelin weyn waa la idin tiliyay oo gaaba la idin sameeyay ku dawafayra dalifra waxa la yahay siyaariya hal game baa la bilaabaya maanta laga bilaabo hal game baa la bilaabaya siyaariya hadii kale waxa weeyii demel baa inuu saajin meel inuu ku xidho oo sayri meel inuu ku xidho oo waxa la yahay meel inuu ku xidho hadaba ragga waa gelaysan xariga ma kala gooynayaan meel aan xariga kala gooynayn baa meel ku xidhan tiiba la yahay xarigaasina waa la gooyay oo la dhamaaday dalkana waa la imaaya waana la bilaabayaa waxa la rabaa maxaan ku dhahay adigoo ma taqaana hormuud noqon kara oo umada hagi kara oo waxaaga qabsan kara inaad cid u doofariso mustaqbalkaaga maaha waye waana maadadii aad baa maasatahay kaasina wuxuu ahaa cumar ismaaciil oo kasoo hadlaya edmonton canada cabdifataax waad maqlaysaa soomaa sidii aan kuu maqlaa cabdifataax kusoo gabagabadii baynu ku jirnaa cilad farsamo kusoo gashay wax badan oo runtii aynu soo ka hadli lahayn nooma suurtagelin ku soo dhawow qodobada ku harsan barnaamijkan waa gabagabo soo dhawow su'aasha ku harsan waxa weeye haday aad maqli weyday dhalinyarada waxaynu soo weydiiyeen cabdifataax miicad waxa uu ka tirsanaan jiray maamulka somaliland meel uu kaga tanaasulama hayno maxaad arrintaa kaga jawaabaysaa soo dhawow systemka Soomaaliya wali uma shaqeynin shaqaal kama noqonin laakiin waxaan ahaa un taageerayaal mar iska taageeri jiray mar aan bal diidanay mar dafir ayaan aan taageeray aan ba systemka taageeray walaal qof kasto aqal leh nool oo dhaqdhaqaaq ay wiis bedeli kara aragti ahaan muqal ahaan iyo jir ahaanba taasna waa shay dabiici ah oo bini aadamka kullaran sideedaba aragti wax isku bedelaan duruufta deegaanka waqtiga iyo bulshada lala nool yahay waaron way jirtay mar aan taageersanaa aragtida Soomaaliya mana dafirayo balse taas maanta liidkeeda ayaan aaminsanahay waxaan arkay in nidaamka Soomaaliland inuu adeegayo oo keliya bulsho gooni ah waxaan sidoo kale arkay in aragtida Soomaaliland ku qontonto taagan tahay danaha cid gaar ah ciddaas oo iyadu mas-uuliyadeeda iyo maamulkeedaba iska leh oo aan haba yaraatay cid kale waxba u ogolin berigii aan taageersanaa marnaba ma jirin mar aan si buuxda boqolkiiba boqol u taageersanaa amba ugu qanacsanaa nidaamka Soomaaliland waxaan islahaa mustaqbalka malaha si unbay dhaami doontaa waxyaabaha ugu weynaa ee igu riday inaan gebi ahaanba ka xusiibto aragtidan iyo nidaamka Soomaaliland waxaa kamid ah Soomaalinimada oo noqotay dhalaan habaabis Soomaaliland tii oo iska dhalaan habaabis noqotay dhalaan habaabiskuna dhaan looma rarto haddii loo rartona waa lagu hungoobaa Soomaaliland waa qabiil ayaana dhistay iyaga ayaana mulkiyadeeda iska leh taana waxaa markhaati ka ah arrimihii doorashooyinka labadii sannood maxay idan ugu dambeeyay lagu murugsanaa qaabka loo xaliyo oo aad ka warqabto oo tusaale ahaan xisbiyadii Soomaaliland ka jirayba maxay idan waxa ka awood batay beel kamida beesha dhexe oo jifa kamid ah oo odayaashiida yidhaahdeen saas kii ugu sarreeyay Soomaaliland musabbixii kuwii kale waa ay ku wada qalceen marka walaalow maxay haydeenay doorashooyinka haddii ay beel kaliya go'aamineyso go'aankii masiiriga ee ummaddaasi ku heshiisay ee maxaad ka filan kartaa maxay haydeenay systemka kalena madaxweynihii kii maaliyadda aqalkii sare guurtida gaashaandhigii everythingi waxa wada haysta maxay haydeenay hal reer oo keliya marka walaalow maxay haydeenay qasab maaha shalay wixii aad taageersanayd inaad maanta taageersanayd inaad taageersanayd duniduna sideedaba maxay haydeenay dhawaa kasta wuxuu leeyahay waayihiisa marka su-aashaas saasaa nagu gudbi karaa waan u malaynayaa intaasaa igaga filan maxay haydeenay su-aashaasi wayahay waan soo gulaanadaynaa adigu haddii ay wax ku harsan yihiin soo dhawow mar kale waa sax wayahay waxaan jeclaan lahaa amba aan la wadaagi lahaa maxay haydeenay hoggaanka ugu sarreeya
أودل ستيت موفمنت أنا ku hadlaya maxay heedena magacayga iyo magaca dhalinyarada iyo bulsha haamba iyo kuwa ina daawanayaba barnaamijka la socda horta sideedaba danta duruufta iyo waqtigu waa joogta maaha cadceedda dhalatana dunidu waa cayn in aan talaba ka guyna maxay heedeenay go'aanka uu yeelan karaa waa barkumataal gada buursi ahaan amba ka maxay heedena gobolka awdal iyo degmada gabiley deegaamadaasi dadka degani xarka badan waa inay jaraan qaarna waa inay dabciyaan qaarna waa inay geejiyaan xarkaha danta guud ee ka dhexeeya tolweynaha gadabuursi waa in sideeda loo geejiyo kuwa inaga dhexeeya maxay hedenay reeraha aynu jaarka nahayna kuwiina wanaajiyana waynu wanaajinna kuwiyaanina wanaajinna inay wanaag inaga sugaan maangal maaha sideedaba hogaanka waxaanu ka rabnaa maxay hedeno awdal state movement inay rabitaanka bulshadayada nagu hogaamiyaan taasoo ah soomaalinimo midnimo wadajir guud bulshaduna waxay rabtaa maamul iyada u gooni ah oo maxay haydeen aan ahayn maamulka soomaaliland ee cid gooniya ama reer gooniya u maxay haydeenay u adeega soomaalida kale iyo dunidana waxaan u sheegaynaa ka reer awdal ahaan gobolka awdal iyo degmada gabiley dadka degan ee samarroon ama gadabuursi dadku u yaqaanaan ku 1919kii waxaa lagu laayay oo bulshada dila iyo boorama degan jabaadi aysanaba ay ku laystay oo bar ku xasuuqday maxay heden maxaad u taageeraysaan midnimada iyo jamhuuriyadda soomaaliya taasi horta waa inay dunida iyo soomaalida oo dhan ay ogaataan qodobka kale ay dembiyada ku galeen dib loo furayo oo dib lagula xisaabtamayo goor ay haataba waqtiga dhow iyo mustaqbalka dhowna dembiyada ay galeen laga maxay haydeenayeen ee laga goyn doono afbaxan waxaan ugu sheegaynaa dowladda soomaaliyeed iyo bulshada soomaaliyeed in dadkayga reer awdal lagu dhibaateeyo maxaad u taageertaan calanka iyo jamhuuriyadda soomaaliya taasi waa inay ummadu ogaato soomaalidu ogaato soomaalinimadu inay annaga deegaankayga dhulkayga ku weyn tahay maamulka soomaali diidka ah ee somalilandna waxaan u sheegaynaa intii aan bulshada deegaanka gabiley degmada gabiley iyo gobolka awdal ayna maryo dhiig la kala furanin oo ayna bulshadaasi ayna maxay haydeenay dagaal riid dheeraado oo muddo dheer socdo aanu deegaanka ka dhicinna systemkoogu ama koogu ha ku koobnaado burco iyo hargeysiyo berbera inta kale dadkan iyo deegaankan ayaa u madax bannaan iyagana aayahoo ka tashanaya wax kale oo intaan ku daraya ma jirto hadalkayga intaasaan kusoo gabagabaynaya wixii kale su-aalaanba aad iweydiin wayahay waan soo xireynaa barnaamijka maadaama qaabkii aan ugu talagalnay uu iska bedelay qofkan soo hadlaya ayaan siin doonaa haduu la yidhaahdo waad iigu jiraysaa asalaamu calaykum magacaagii halka kasoo hadlaysa fadlan soo dhawow gaboose soo dhawow runtii barnaamijka cilad baa xoogaha jirtay ee kastoo qadkii telefoonka hadda uu dib ugu soo noqday cabdifataax soo dhawow insha allah waa sii gebogebo talo iyo arin iyo teelo maxaad nagu soo biirinaysaa waa si fiican aad iyo aad baad u mahadsantahay soo dhawayntaada dadka macalisaxun baa ku jira mise afhayeenkiina waa ku jira afhayeenka dhinac kale uu kaga jiraa marka soo dhawow kolley su-aashaydu labadaaba way qusaysaa khaasatan cabdiraxiim ba ayaanana aad su-aashayda ama u dhegeysanay ama waa ku jira ma garab ku soco cabdiraxiim waxaan umalaynayaa qadka hadda kuma jiro cabdifataax baa ku jira soo dhawow su-aashaada soo dhawow waad iyo aad baad aad iyo aad baa umahadsan yahay cabdisaxm yaad bal su-aasha waan weydiinaya waxa weeye hadda inay waxa la asaasay gruubka awdal state movement qurbahana laga asaasay qorshahoodu ma ku qurbaha oon ku koobanba mise dalka inay usoo dhaadhiciyaan oo ay tallaabada xita qaadaan ayay rabaan talabaad inaan weydiinayaa waxa weeyaan dee wax hadda marar badan ba shirar noocaasi dhaceen inay shirar arrimaha laga hadlayo gobollada galbeedka sidoo kale halamo iyo loogooyin badan baa la sameeyey waxaani xilima ayaa sida dhabta ah looga gaarayaa oo ay arrintani si dhab ah dadkan ka noqonaysaa cabdisax miaad ayan su-aashaana weydiinaya waad baasantaha cabdifataax maad maqlaysaa gaboose waxa uu ku weydiiyey gaboose su-aashaadu haddaan qaldanayn
maamulkii dibadda loogaga dhawaaqay goormeed gudaha geynaysaan loogooyin iyo calamo badan baa horay u jiray waa maxay qorshaha dhabta ee idiin tagsan ee aad dadkii gudaha baahidooda ku haqabtiraysaan haddaan jeclahay su-aasha waa sidaa soo dhawow kabose waan salaamayaa isaga iyo maxaa yeelay dhegeystayaasha waa ka xuma inkastoo barnaamijku naga yara cilad farsamo dhankayga ah uu muuqaalkii uu codahan u bedelnay maxaa yeelay kabose bulshadu sideedaba iyadaa maxay ahayd inay bulshadu sideedaba iyadaa maxay ahayd inay go-aanka iskale calankuna meel walba waa yaalla guri walba waa yaalla haddii gobolka awdal noqoto iyo gebla hadday noqoto marka maxay ahayd inay bulshadu keliya waxay sugaysa waa hogaanka ugu sarreeya hogaanka ugu sarreeya amarka usun baa la sugayaa bulshadu iyadaa diyaar ah calan iyo logo waxa macno ma samaynayso calanku waa kaa ed aragtay maxaydanay bisha iyo xuduud ku taallo labada dhinacna buluuga ka akaasaynu leenahay marka guri walba iyo cid walba waa samaysan kartaa marka maxay ahayd in hogaanka ugu sarreeya dr cali baxar hogaamiyaha ruuxiga ee outer state movement iyo maxay ahayd in golaha dhexe ayunbaa laga sugayaa goortii la hawlgeli lahaa bulshadu mar walba waa diyaar maxay ahayd inay bulshada aalkay ka maxay ahayd in ka duulayaana waa bulshadu maxay ahayd in cali baxar intuu keliga yimaaday isaga iyo hogaanka sare deegaanka waxba kama samayn karaan bulshada rabitaankoogun bay fulinayaan bulshaduna iyadoo ah heegan ahba waxaan filayaa jawaabta inu wayahay waad maadsan tahay gabose miyaad ku jirtaa waayahay gabose su-aal kale miyaad qabtaa waan soo xiri lahan barnaamijka aad iyo aad soo dhawo gabooso adigu ku dhahda halgamaa weyn baa tahay waan ku faraxsannahay inaad nala soo xiriidho aad baad maadsanta walaalo guuleyso mudane cabdifitaax xogayaha arrimaha dhallinyarada isaguna aad iyo aad bugu mahadsan yahay cabdifitaax waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga adiguna maanta barnaamijka qayb oga noqotay dadweynaha waxaan ka raali gelinaynaa ciladii farsamo oo runtii dhinaca muuqaalka iyadu lafteeda barnaamijkeena waan soo koobaynaa barnaamijyo lamid ahna insha allah dhawaan baanu qaban doonaa hadduu la yiraahdo marka waad ku baadsantaa cabdifitaaxow intaa ayaanu kusoo abmeeri doonaa barnaamijkeena adliya maanta aynu kaga hadlaynay dhaqdhaqaaqa outer state movement oo dhawaan lagu yagleelay dalka canada gaar ahaan ottawa dhawaanna la filaya inay waddan gudihiisa tagaan wixii tala iyo tusaalaha waxaad noogu soo gudbin karaysaan irotv@gmail.com barnaamijyada haddaad doonayso inaad ka qayb gashaan insha allah waad nala soo xiriiri doontaan waan idinka raaligelinaynaa mar kale cilada farsamo.